السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان وتلفزيون كعالمي يونيفرسال تي في استوديو هنا مقالة لندن وحلو سو قارني ساعدها وكله حلقة نوقف برتين إن هو ديني سمرسينا وروحنا قصو قاري دلك جودي سيد بدي سوني أخيرا نوقف محمد سعيد الصحاف قط بدو وركان كوجا هنا نوحة كمدة حلبان هذا برلمان كم عمل كجبلان أي حلك قادس كسمية لبا حلبان أو كتر سنة حلبان هذا معمول كاس قدون كسرع أي شيء جاني كحد قد بين شرعية أي دستور كم عمل قبل كجبلان magalada burcay xarunta gobolka togdheer ayaa lagu soo dhaweeyay abdimaalik muuse uldoon soo dhaweyntiisa ayaa waxa ka qayb galay qaybaha kala gudisan ee bulshada ku dhaqan gobolka togdheer abaara baan ayaa saameen ku yeeshay nolosha dadweynaha ku nool deegaanada ku hareereysan magalada boohoodle qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa sheegay inaysan haysan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha xerada qaxootiga dhagaxle ayaa lagu qabtay tartan quraanka kariimka oo ay ku tartameen ardayda dugsiyada quraanka ee xariyaha qaxootiga dhadhaab tartan kaas ayaa waxa goobjoog ka ahaa waalidiin iyo culimada u diin ka deegaanka madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma ayaa lagu eedeeyay inuu qorsheynayo in guri uu ka dhisto magaalada Dubai ee xarunta dalkiisu tagay Imaaraadka Carabta afiyeenu hadlay madaxweynaha ayaa beeniyay eedeymahaas isla markaana ku tilmaamay inay tahay been qodobadaas iyo qodob kale ayaanu kuga haynaa warkeena hadii ee bidmo way hayda wadayaal ku soo dhawaada warkii fidsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland iyo xilka qaadis ku sameeyay laba xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanada maamulkaas gudoonka sare ayaa sheegay inay ku xadgudbeen xildhibaanadu sharciga iyo dastuurka maamul goboleedka Jubaland warbixinta ku saabsan waxa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyaha Mas'uud Cabdullaahi Aadan xildhibaanada baarlamaanka Jubaland ayaa maanta xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday laba xildhibaan oo lagu kala magacaabo Cabdiqaadir Ibrahim Cali iyo Maxamed Cali Yuusuf kuwaas oo lagu eedeeyay inay mucaaradeen dowlad goboleedka Jubaland xildhibaan Cabdiqaadir Ibrahim Cali iyo Maxamed Cali Yuusuf waxay ka tirsanaayeen baarlamaanka Jubaland labaduba waxay qabteen kulamo iyo shirar ay ku dhaliilayaan Jubaland iyo qabdhismeedka baarlamaanka Jubaland intaas kadib waxaa labadan xildhibaan loo diray guddiga anshaxa ee baarlamaanka Jubaland kuwaas oo dabagal ku sameeyay arrimaha ay ka hadlayaan labadan xildhibaan dhanka kale labada beelood ee ay ka soo jeedaan labadan xildhibaan ayaa warqad u gudbiyay gudoonka baarlamaanka Jubaland waxayna ku cadeeyeen qoraalkooda in xildhibaanadan aysan matali karin isla markaana ay kala laabteen kalsoonidii kulanka xildhibaanada baarlamaanka Jubaland oo ay soo xaadireen 41 mudane ayaa warbixin waxay ka dhageysteen guddiga anshaxa baarlamaanka Jubaland oo mid u akhriyay khaladaadka lagu haysta labadan mudane iyadoo intaas kadib cod gacantaaga lagu ogolaaday in xasaanada laga qaado labadan xildhibaan ee ka tirsanaa baarlamaanka Jubaland khaladaadka lagu haysta labadan mudane waxayna cod gacantaaga xildhibaanada baarlamaanka Jubaland ku ansixiyeen in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf iyo Cabdiqaadir Ibrahim Cali bismillaahir rahmaanir rahiim dowlad goboleedka Jubaland mudane gudoomiye mudanayaal waxaan halkan ku soo gudbinaynaa sababihii iyo dambiyadii uu ku waayay xildhibaankaas xildhibaannimadiisa iyo eedeymaha cad ee loo hayo mudanaha kor ku xusan xildhibaanka wuxuu si ku talagal ah waxaad gudbay qodobka 30aad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubaland farqadiisa 3-4aad qodobkaas oo tilmaamayo habka lagu lumin karo xilka xildhibaannimo mudane gudoomiye mudanayaal annagoo tix raacayna qodobka 59aad dastuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya farqadiisa ba oo ka hadlaysa xilgudasho la'aanta sidoo kale qodobka 7aad ee xerhoosaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland farqadiisa 5aad
oo sheegaysa sababaha lagu lumin karo xubinnimada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland oo ka hadlaysa ku xadgudubka diinta Islaamka. waad maqlayseen walaalkeen Cabdiqaadir, waad maqlayseen diinta Islaamka in dad Islaam oo meel wada degan laysku abaabulo laysku dilo dhiig ku daato waxay ka qabto culimaad wada tihiin. Xildhibaan Cabdiqaadir wuxuu abaabulay kacdoon dadweyne ama shacab, uuna ku talagalay inuu ku daato dhiig badan, dhiig fara badan oo dhexmara shacabka reer Jubbaland iyo dowladdooda, isagoo isticmaalaya warbaahinta maxalliga ah iyo tan dibaddaba, kuna talagalay inuu u shaqeeyo gacmo shisheeye oo ka xun wadajirka midnimada horumarka reer Jubbaland. Haddii xildhibaanku uu ka maqnaado laba kal fadhi oo isku xiga sabab la'aan inuu luminayo xilkiisa, ayaa waxaa noo caddaatay in xildhibaanku labadii kal fadhi ee u dambeysay ee la soo dhaafay uu ka soo xaadiray shan maalmood ah oo teelteel ah. Sidoo kale isagoo lagu caddeeyey inuu gurigiisa ku qabtay shirar beeleedyo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Jubbaland, looguna talagalay in lagu daadiyo dhiig aad u tiro badan oo ka dhexdaata shacabka reer Jubbaland, laguna burburiyo midnimadooda iyo wadajirkooda. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudaneyaal, kadib markii aan samaynay dabagal iyo baaris dheer, markii aan helnay go'aankii beeshii uu ka soo jeedo, waad ogtihiin walaalaheen, midna noomayna reebin. Waxa diinta Islaamka ay raalli ka ahayna meedii ay keeneen, wixii dastuurka ku xumaana meedii ay keeneen, wixii xeroosaadka ku xumaana meedii ay keeneen, innagaana wada maqlaynay. Markaa intaas waa intaas. Mas'uud Cabdullaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu soo dhaweeyey Cabdimalik Muuse Oldoon. Soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool gobolka Togdheer. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Xabiib Ciiga Xasan. Maanta magaalada Burco si weyn loogu soo dhaweeyey samafale wariye Cabdimalik Muuse Oldoon oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu fidiyey cafis isagoo ku xidhnaa jeelka Hargeysa. Boqolaal ka mid a shacabka Burco iyo gawaadhi badan ayaa samafale Cabdimalik Oldoon kaga hortegay kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco, waxaana soo dhoweyntaasi kadib meel fagaara ah dadka kala hadlay qaar ka mid a odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii iyo suxufiyiintii si weyn u soo dhoweeyey samafale Cabdimalik Muuse Oldoon. Fadilayna Cabdimalik wuxuu ahaa nin ummadda qayb ka ah, wuxuu ahaa mid danyarta la shaqeeya, ummadda masaakiinta u shaqeeya, u adeega. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa samafale Cabdimalik Muuse Oldoon, runtii nin Burco qaali ku ahayo gobolkan Togdheer, runtii nin ka qayb qaatay samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicsan. Cabdimalik sidii iminka hurra sheegay waxaynu ku naqaanay nin dad inta waalan, inta taagta daran, inta xanuunada la ildaran, inta lugahala, inta jilicsan ee gobolkan ku nool iyo dalkaba, nin runtii aad ugu gargaari jiray. Mahad celinaynaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay maanta halkan isugu keen keenay Cabdimalik oo xora oo ka mid ahaa ama aynu odhan karno waa shaqsiga hormuudka u ahaa muddo dheer in loo gargaaro danyarta iyo sidoo kale dadka dhimirka wax ka qaba. Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo cafiye, waxaan leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey, dadkii u gurban jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey. Waxaan leenahay Cabdimalik, mar kale adigoo nabada oo xor ah kusoo dhowo gobolka Togdheer. Cabdimalik, kusoo dhowo magaaladaadii Burco. Waxaan marka labaad u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayo Cabdimalik. Cabdimalik maaha wariye qura, waa samafale. Madaxweynaha Soomaaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan dee boy aragta ummaddu siduu maxaytay ugu shaqayn jiray. Iminkana Ilaahay baa mahadle, waa kusoo dhoweyneynaa maxay tahay magaaladiisii Burco.
intaasi kadib samafale oldoono halkaasii ka hadlay ayaa u mahad celiyay dadweynaha faraha badan ee soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland ee xafiiska u fidiyay dadweynaha gobolka Togdheer gaar ahaan reer Burco sida diiran ii soo dhaweeyay isxilqaamay gartay inay maxay soo dhaweeyaan runtii yani aad iyo aad baan maxay ugu faraxsanahay waxa weeye waanad maxay mahadsantihiin weeye waanan maxay mahadnaqay cidii mahada lahayd Allah baa ka koow ah ilaaha suura galiyay inaan xurriyadeedi dib u helo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ilaahay baa mahad leh yani runtii waxaan kala u mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilanyo oo yani ii fidiyay cafis madaxweyne waxa weeye waxaan idin soo gaaray Cabdimaalik Soomaaliland baa ka soo horjeedaa waxaaba aadka idin soo gaaray Cabdimaalik qaranimada ayuu ka soo horjeedaa Soomaaliland yani arrimaha soo dhan buu ka soo horjeedaa horena waan u sheegay Cabdimaalik kama soo horjeedo maxay Soomaaliland waxa weeye waa wax maxay wax u eeg la sameeyay oo dadka maxay loo muujiyay Xabiib Ciga Xasan aad iyo aad u mahadsanahay wariyaheena Xabiib Ciga Xasan oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Burco abaaro ba'an ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadweynaha ku nool deegaanada ku hareereysan magaalada Boohoodle qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa sheegay inaysan haysan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha warbixinta ku saabsan waxaa Boohoodle inooga soo diray wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil qoysas hor leh oo aad u tiro badan ayaa ku barakacay deegaanka Golchan oo ka tirsan degmada Boohoodle una jira 60 km qoysaskan cusub abaarta ku xoola beelay ayaa hadda xaaladooda laga dayrinayaa odayaasha waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee deegaanka Golchano ayaa ku baaqay in caawimo loo fidiyo qoysaskan tirada badan ee ku barakacay deegaankaasi Golchano oo ka mid ah meelaha barakaca ugu badan uu ka jiro sanadka maadaama abaartii dalka ka dhacday ay xoolaha ka dhamaysay inta badan reer guuraaga xoola dhaqatada ahaa ee degi jiray deegaanada hoostaga Boohoodle waxa weeye Golchano baahida taal warbixinteeda ayaanu soo gudbinaynaa hay'adaha iyo maamulada mid walba uu gudbinaynaa waxaan leenahay war dadkii halka jooga oo shuban biyood iyo baahi gaajo iyo roob weliba aan helin oo biyo la'aani ka jirto baraagaha biyo uguma jiraan ceelo ma leh mid riig iyo mid kale oo dawlis midna ma leh intaasaa wada jirta waxa weeyaan shubanbi sidaa dee caalamku waa og yahay waana u gudbinaynaa waxaan leenahay gurmad hana hoos keeno halkaa waxa weeyaa caafimaad wixii horena caawiyeyna waa mahadsan yihiin waxaanu codsanaynaa caawimo degdeg ah oo quudin iyo biyo iyo caafimaad iyo xaaladaha bini'aadanka noloshiisa aasaasiga ah ay ku xusan tahay xilligan oo xilli baahiyad noqday oo markii roob da'ay hay'adii iyo dadkii ay u qaateen in waqtigii uu dhammaaday waxaanu ka codsanaynaa dadka baahan caawiya meel kastoo ay joogaan iyo kuwo kastoo ay yihiin inaanu xaaladan aanu ku jirro ay mar labaad iyo mar saddexaadba nala qaybsadaan bixinta ka dhinaan dareemayay dadkaasi hoy ma haystaan meel ay galaan bacahaasi ku jiraan qaarna bannaankayba fadhiyaan weli bacaha nasiibba uma helino may helin waxaa hadda soo kordhay cimilada isbedeshay dabayshii oo bilaabanaysa oo dadku aysan bannaanka fadhiyi karin Golchano waxay ka mid tahay meelaha uu ka dilaacay cudurka shubanka taasoo bishii afraad ee sanadka dad badan ugu dhinteen welina dad ay u jiifaan waxaana lagu dabibayaa cusbitaal la u ah iskuulka hoose dhexe ee degmada oo ardadii laga fasaxay dadka deegaanka arrinta ka duulaya baahideeda ayaa bilaabay dhismaha xarun caafimaad oo siiska wax u qabsa ay ku dhisanayaan waxayna ku baaqeen in gacan laga siiyo dhismaha xaruntan si iskuulku ugu madax bannaanaado howlaha waxbarashada Khadar Cawl Ismaaciil telefishinka caalamiga ah Universal Boohoodle xerada qaxootiga dhagax leh ayaa lagu qabtay tartan qur-aanka kariimka oo ay ku tartameen ardayda dugsiyada qur-aanka ee xeryaha qaxootiga dhadhaab tartanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waalidiin iyo culimada diinka deegaanka warbixinta ku saabsan waxaa dhadhaab inooga soo diray wariyaheena maxamed nuur cabdillaahi
sabad lagu gudoonsiinayo ardaydii kaalimaha hore ka gashay xifdinta quraanka kariimka ee ka kala socda lixda madrasa ee xerada qaxootiga dhagaxle ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee muslim ee xerada dhagaxle waxaana ka soo qayb galeen munaasabadda culimmuudiinka xiryaha dhadhaab iyo maamulka xerada qaxootiga dhagaxle iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan daba ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay sheekh saxaani haadi xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyay tartanka waxaana hadalladiis ka mid ah sida tan farxadan qiimaha badan ee maanta ka dhacday masaajidka muslim ee xerada dhagaxle aad baan ugu faraxsannahay musaabaqadan qiimaha badan ee labada maalmood socotay ee sida fiican ee qiimaha badan loo soo agaasimay aad baan ugu faraxsannahay dadkii ka dambeeyey iyo soddonka sida waxaa ku tartamayey lix arday baa ku tartamaysay soddonka jus labaatan kale waxaa ku tartamaysay sagaal arday baa ku tartamaysay shan iyo tobanka sidoo kale waxaa ku tartamaysay kow iyo toban arday tobanka waxaa ku tartamaysay kow iyo toban arday sidoo kale shanta waxaa ku tartamaysay laba iyo toban arday in maaragtaa la dhiifigeliyo inay bartaan ilmuhu inay bartaan kitaabkooda alle maadaama ay yihiin dad muslimiina kitaabka allana uu yahay wax qiimo badan ay dhibku kheyr badan ninka maaragtaay qur-aanka ee maaragtaay barta oo dadka sii bara waxaan ku hadlaya magaca macalimiinta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay musaabaqadii iyo tartanka qur-aanka lagu qabtay masjidka muslim ay ku tartamayeen lix madaraso waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii imtixaamaadka qaadayey sidoo kale macalimiinta maamulka xerada haddaba waa kuwan qaar ka mid a ardaydii kaalimaha hore ka gashay soddonka juus labaatanka juus ilaa shanta juus oo dareenkooda ka hadlaayo soddon juusaan ku gelay madarasatu xubadaraan ka socdaa waxaadaan wacelinaa macalimiinta iyo waalidiinta iyo waalidiinteeda magacaygu waa cabdimaalik maxamed cali waxaan ka socdaa madarasa xubadar waxaan ku galay toban juus waa faraxsan maanta macalimiinta iyo waalidiinteena waa mahad celinaya inaan kaalinta kuwaadan galay waana faraxsan magaceeda cabdullaahi axmed cabdiqaadir allaa waxaan ka socdaa madarasada beder waxaan ku tartamaya labaatanka juus waa maxamed cabdinuur cabdullaahi universal tv erada qaxootiga dhagaxle ee xeryaha madaxweynaha waddanka south africa jacob zuma ayaa lagu eedeeyey inuu qorsheynayo in guri uu ka dhisto magaalada dubai ee xarunta waddankiisu tagay imaaraadka carabta afhayeen u hadlay madaxweynaha ayaa beeniyey arintaas kuna tilmaamay inay tahay been warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada ta london inuugu diyaariyey wariyahana maxamed axmed xaaji cagmadhige hadalkan ku saabsan in madaxweyne jacob zuma iyo qoyskiisu ay gurigooda labaad ka dhiganayaan dubay istaga imaaraadka carabta ayaa waxaa lagu ogaaday sida wararku ay sheegayaan fariimaha qoraalka ah ee elektroniga ee la iswadaarsado taasi oo la sheegay inuu si aada uga mahad celiyey kuna faraxsan yahay sida qoraalada laga arkay wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee waddankaasi south africa ayaa waxa ay sheegayaan in hadalladan ay yihiin hadallo la sameeyo aanay waxba ka jirin madaxweynuhuna aanu ku tala jirin isagay qoyskiisu inay guri labaad ka dhigtaan istaga imaaraadka carabta qoraalka ayaa waxaa la soo qoray hadallo ah inuu yidhi anigoo ah jacob zuma madaxweynaha waddanka south africa waxaa aniga iyo qoyskaygubaan ku faraxsannahay in gurigeena labaad aan ka dhiganno waddankaasi istaga imaaraadka carabta hindisahaas iyo qodobadaasna aad ayaan ugu faraxsannahay waxaa kale oo jira arrin la toonsan yahay oo ah in arrinka madaxweynaha inuu gurigiisa labaad ka dhiganayo waddanka istaga imaaraadka carabta lala xiriirin karo qoyska ganacsigooda uu buuran yahay ee la yidhaahdo qoyska gupta oo la sheegay madaxweyne jacob zuma inay xiriir leeyihin laakiin wax badan arrimahaasi uu iska fogeeyey culaysyo xoogle ayaa bilihii ugu dambeeyey soo fuulaya madaxweyne jacob zuma marka la fiiriyo siyaasadda waddankaasi south africa ee uu madaxweynaha ka yahay iyadoo ta koowaad lagu eedeynayay inuu si xun u maamulay ee una si xun u yagleelay marka la fiiriyo qaabka socodka dhaqaalaha waddanka south africa waxaa kale oo madaxweyne jacob zuma lagu dhaliilay wasiiro magac leh oo dalka south africa magac ka leh inuu golaha wasiirada ka saaray taasoo si aada looga xumaaday dibaabaxyo xooglena ay markaasi ka dambeeyeen
arrimaha kale ee culayska saaraya madaxweyne Jacob Zuma hoggaanintiisa South Africa waxaa ka mid a xisbiga ANC ee talada haya uu ka tirsan yahay inay ku jiraan qolyo mucaarada oo isaga ka soo horjeeda oo laba jeer muddo lix bilood a muushina ka keenay kadhana oo ah inuu jagada banneeyo. madaxweyne Jacob Zuma waxaa kaloo culaysyada saaran ka mid a ragga awalba iyagu mucaaradka ah iyo dumarka ee ka tirsanaa baarlamanka waddanka South Africa oo iyagoo la fahantooda horeba u soo jeediyey madaxweynaha in jagada laga tuuro. madaxweyne Jacob Zuma doorashada dambe ee la doortay waxay uga eg tahay 2019 laakiin ANC xubno ka tirsan iyo mucaaradka baarlamanku waxay qorsheynayaan sannadkan aakhirkiisa inay jagada ka tuuraan. marka la fiiriyo haddaba culaysyada faraha badan ee soo fuulay Jacob Zuma wakhtiyadii ugu dambeeyey ma aanay ahayn kuwa uu iska celin karo amaba uu babac dhigi karo, maxaa yeelay waxa ay tuunsan yihiin dadka eedaynaya ee mucaaradka iyo weliba xubnaha ANC waxa ay sheegayaan inta badan inay yihiin waxyaaba jira. eedo hore ayaa jiray oo ah in lacago fara badan uu ku takrifalay oo qaarkood guryihiisa gaarka sida aadan loogu qurxiyey iyo arrimo badan oo habac ah oo maamulkiisa inta uu jira la arkay. haddaba arrintan ku saabsan inuu gurigiisa labaad ka dhiganayo isaga imaaraadka carabta isaguna uu iska fogeeyey iyo eedda la soo jeediyey waxaa la eegi doonaa maalmaha soo socda, middii run noqota inuu gurigiisa ku nagaado South Africa iyo inuu gurigiisa labaad ka dhigto isutaga. way hay aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaheena maxamed axmed xaaj cagmadhigo inoo soo koobiyey warbixinta ku saabsan eedeymaha ka dhanka madaxweynaha waddanka South Africa Jacob Zuma. dawadaal intaas waxaynu ogeeda war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadda iyo soona akhriyanay anugu maxamed saciid saxaaf. intaynu ku kulmaynay warkan warkii saxiga waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal studiyaheena magaalada London oo kaga tegay meel walbaad caalamka joogtiin. sidaas iyo nabadgelyo.